السلام عليكم صاحب القيمة على ملك استاد جوكتان كسود وهذا ورئيس كوبان وعلي لندن أحمد أنت ما كان رح بلوده رح نفله ومرينا هنا رح نفله مع إنه هذه تليفونات بقال أنت صوت مسكي سير ورئيس لقاه قام مركل لقاه قادر وياه قال له أنا أركي هذا سرقة كسهر مدي ها قال له صادر دري إن كاستمر كي جاب بدن معناه بكرة وح كحد على بدن guriga markoo imaad wa fahmay sida aan isameen lahayd sms aan durkan walu dhiib laakiin waa ahayd ama waa u qalantay ama si sax ah ahayd sax aan sababta ugu jecelahay aniga marka isweydii su'aalo badan waxa ii soo baxday Soomaalida oo dhan tuugo ya karakterka ma tuug ma wala ekaatay ee tuugo ha jirmo islaahay ahmad gacaltooyo adiga marka kaliya inta meel fadhiisid maxaa ku soo baxay aan horta kaliye markaa meel fariistay waxa ay soo baxday directorka inuu kugu xushay waxa asdahay markii hore xariif afka gashan caadi u hubaysan waa waan ruugay ya waan ruugay asoo qayl la saaxiibka ka tagtay maxaa dhacay saaxiibtina ma dhahow noo saaxiibkayga horta naftiis asay askana sax ani teeda la yahay inaan la cararo ilaan asay xabada ku dhacday anigana way igu dhacday dad tagnaan lahaa sax hadii aan Soomaalina markii lagu dhaho waxba jiree wax ugu horeeyay kugu soo dhacay waxa waa atoorma aan qona haa ama atriish ma aan qona sax waa laga muhiimsan yahay sax door kale oo ka khatarsan aad jiro atooraha iyo atriishada hal mid kaliya iska ilaaliyaan sax isla weynida sax iyo yask sax inay yasaan waxyaabo qaar iyo inay isla weynaadaan oo halka milyan ama boqolka kun oo followerska u heesto inay san la weynaanin aniga kula hadlay indhaala indhaale hay'ada indhoolwa magalada sa u wareegay waa ku daala walaa ay gaarto in aan calaro oo aan wax dafo ama dad biskoolad ay ku qabana tooray marka ayada hadii indhaha loo fiiqo qaabkaas ma soo gale sideeda iska hadda sideeda iska hadda telefoonkiigana waa haystaa waa haystaa amaan aan kala helno saaxiib laakin kan aad maliido ma aanay asidkiis ay gaabin